u cilmi badan isagoon ilaahay u nisbaynin oo cilmigaan ilaahay u nisbaynin ilaahay unbaa og isagoon dhihinay wuxuu yidhi anaa ugu cilmi badan dee wayna ula muuqatay inay saas tahay lianna nebigii markaa jiray buu ahaa marka arrintaasaa lagu canaanto waxaa la ninkaa cilmi badan baa jira ninigaa cilmi badan baa jira marka waa inaan cilmigiisii raadsadaa buu yidhi un doontaa waa tii dabadeed meel loo tilmaamay halkaasaad ku helaysaa marka waa meesha uu ilaahay leeyahy fawajadaa isaga iyo gulaamkii muusa calayhi salaam ee wada socday waxay heleen cabdan min cibaadinaa aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma callamnaahu innagaa barnay baa ilahay leeyahy min ladunna cilmi min ladun ah oo min cindina ah oon takasub iyo barashayii lagu gaari karin ee xaggeenna ah ayaanu barnay oonu siinay oo cilmulgeyb kamid yahay meelo badan oo geybka waxaad la socotaan oo sheekadu siday u dhacday oo doontii ay wada raaceen oo weliba ay baryeen dadka ay dhaheen nagaarsiiya waa tii uu markiiba jabiyey doontii oo halisba ay galeen haddii nabi muuse daahiru shariicu ilaalinayay hakii ku canaantay ay yidhi maxaad sidan u yeelaysaa ma dadkan annaga noo ixsaan falay ee na qaaday bilaa nool nagu qaaday baad haddana doonaysaa inaad doontoodii ka burburiso horay marka heshiis u kala galeen inuusan wax su-aala isagu muuse uusan weydiin waxyaalahan falayaa buu yidhi waxyaalahaan falayo ilaa anigu aan ku warramo adigu waxba hay weydiin ee uu adkaysan waayay muuse calayhi salaam ila daahiru shariicu la burburinayo arkayaa marka wuxuu yidhi sootaan isku ogeyn yaada waxba i weydiin mar raalli ah buu yidhi waa ka raalligeliyey tu ka daran buu marka sameeyey ilmo yar ayuu burburiyo dilay kaw kaw ilmo yar ayuu waa kaw waaba dilayba tanaa ka darnayd oo tan haddii u aamusi kari waay aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad jidta shay-an nukra shay munkar oo aada u foolxun badatay war muusow sultaan isku ogeyn waxba yaan la isweydiin marka wuxuu yidhi haddana bal cudurdaari sii midii ugu dambeysay haddaan su-aal dambe kuula imaado waa kala tegaynaa aya markii dambena waa tii meel gidaarsii ta qolo u yimaadeen horta marti soor weydiisteen qoladii qolo xunoo bukhalay ahaayeen waa u diideen kaasuu nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam gidaar sii dhacaya buu toosiyo oo maxaa nimankaan ugu xishaan falaysaa oo gidaar kugu toosinaysa aseyeshida maalcag ka qaadatid ilan iyaguba waa noo diideen inayna suriyayaane ya qaala law ittakhadta fa aqaamahu qaala law shi'ta laittakhadta calayhi ajra ajri baad ku qaadan lahayd lana iyaguba waana diideen inayna marti geliyaan marka khadr waa kii ku yidhi calayhi salaam bas waayo waa noo dhammaatay taasaa isugu keen dambeysay saddexdii qisana wuu uga warramay inuu biamri illaahi uu ku sameeyey doontaana cilmiga ilaahay waxaa hortooda ahaa nin maaragtay daalim ahoo gaal ah oo wax alla wixii doonayay saliima xoogaayo oo qasab ku qaadanayo laakiin hadday jaban tahay iska dhaafayay marka wixii jaban waa iska daayaa oo waa saas oo kale saasaa keentay tan kalena ilmahaana saasaa u khayr badnay labadiisa aabo saalixiina fii cilmiillaahi waxaa ah inuu noqon doono nin duqyaan ahoo kaafir ahoo mujrima sidanaasna u khayr badan labada waalidna u khayr badan fii cilmiillaahi baan saas ka helay tan kalena labadan labadooda waalida saalixiin ahaa wa kaana abuuhumaa saalixan abood baa saalix ah saasaan maaragtay gidaarka hoostiisa waxoogay ugu jiray maalka aan maaragtay aan ugu daryeelay waxaan sameeyeyna wamaa facaltuhu can amrii da ilaahay baa ka warramaya jala jalaaluhu wamaa facaltuhu can amrii buu khadr yidhi wamaa facaltuhu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra wakuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay yidhi raxima allahu muusa hadduu waxoogay noo sabri lahaa culum fara badan baanu meeshaa ka heli lahayno oo qaybiyaadka ku saabsan waxaan uga jeeday marka oo qisadu hadda halkan ila gashay nebi muuse calayhi salaam iyo khadr calayhim assalaam iyagoo doonta iyadaa saaran baa shimbir doontii kusoo joogsaday shimbir badda dhexdeeda markaasuu afkiisa ama minqaarkiisuu la galay badda dabadeedna dhibic yaroo biyo ah ayuu saa usoo qabsaday marka khadr wuxuu yidhi muusow cilmi baad leedahay aan anugu lahayn ana muusa macnaha ma aha inuu ninkani jaanib kaste kaga cilmi badan yahay cilmi badan baad leedahay anigu aana garanayn aniguna waxaan garanayaa cilmi aad adugu garanayn
لكن أنا علمي إياك هذا هدي اللي شو جايو أو في جنب علم الله لو بربر دقو علمي إلهي لو بربر دقو علمي إياك هذا وحنقنا يا ربيع ذا يا ربي بضع أنت يا ربي شنبرك وبدك قاطع أيو علمي إياك هذا وحنقنا يا علمي إلهينا أن قارنا أن أرمل أوجينا ذا دوجينا بضع بيحكوا هلا يوكلوين هذا موسى وهذا خضر عليه السلام جون يبون محيشين مرك حقي جو جوا يا تكلنو جو كسته هي هرمر كسته هي ملك استولى صوفنتو هي مكارسكوب كستولى فرو ما لبوا حد مغلشة واحد لهلاي حدك بان لهلاي ولي